السلام عليكم وحاجر ويل اليرو وحا او كنولا نول اد ليدتا فقري بدن نوا او هيي وحا او دور بيداي بل انو عبناد ويديستو شيوخدي كنوليد مغالدي او دغنا وحا او سو اداي مجلسكي اي سوق ايمان جيرين شيوخدي مغالدا او واوينيد وحا او لا كلمي شيخ كاميدا شيوخدي ميشا فديداي وحا او كعدسداي عبناد وحا او شيكي حالات أدق وكجرو يدروفها إساقا كوهر إيريسان وحا أو كاعد صدي عوغاه شلمات في أو غناعسي أو بلاو نولشي سانا أو ماريو شاقي أيا جريويل كيجيو وانكو عاوين أيا وحا أو نسي لعاق أو غناعسي كو بلاو دو ويلكي دلان يرادا أها لعاق تي مركي لسيي وحا أو كتاقي مغالتي أو جوغي وحا أو سفري مغالو كالي سي أو غناعسدو نولشي سانا وحا أو بدلو ويلكي waxa uu bilaabay safarkiisa isagoo meel adlo ah lugaynaya waxa geed agtiisa ka soo dhacay shimbir dhaawacan wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu la yaabay meeshan adlada ah shimbirtan kaligeed geedka korkiisa ka soo dhacday iyada oo dhaawacan wiilkii dhalinyarada ahaa waxa uu agistaagay shimbirtii dhaawacanayd waxa uu naka ilaalinayay bahlada inay cunaan wiilkii dhalinyarada ahaa isagoo xaaladda shimbirta la yaaban waxa yimid shimbir kale waxa uu ka soo agdigtay shimbirtii dhaawacaneed waxa uu afka ugu shubay cunto kadib shimbirtii dhaawacaneed waxa yeelatay awood ay meesha kaga kacdo wiilkii dhalinyarada ahaa arinkan meesha ka socda waa uu la yaabay isagoo la yaaban shimbirta geedka dheer meesha cidlada ah ka soo dhacday iyadoo dhaawacan waxa uu la siiyay shimbirkan meesha cidlada ah shimbirta dhaawacan ku caawinaya raashin afka ugu shubay wiilkii dhalinyarada ahaa isagoo degdegaya ayuu ku soo laabtay magaaladii uu ka tagay waxa uuna u soo laabtay sheekhii caawinayay oo shilimaad ka siinayay waxa uuna u sheegay sheekhii waxa uu kula soo kulmay safarkiisa waxa uuna yiri sheekhigiyu waxaan wadada ku arkay anigoo meel cidlo ah lugaynaya waxa geed agteeda ku yaala ka soo dhacay shimbir dhaawacan waxayna ahayd meesha meel cidlo ah anigoo la yaaban shimbirtan keligeeda ka soo dhacday meeshan cidlada ah iyadoo dhaawacan anigoo taa la yaaban in yar kadib waxaa yimid shimbir kale waxa uu ku agdegtay shimbirtii dhaawacaneed waxa uuna afka ugu shubay raashin shimbirtii dhaawacaneedna waa ay ka kacday meeshii waxayna yeelatay awood waxaan la yaabanaa shimbirtan meeshan cidlada ah dhaawacada ku soo dhacay sidoo kale waxaan la sii yaabay shimbirkan kale oo meeshan cidlada ah yimid shimbirtaana caawinaad u sameeyey kadib shimbirtii dhaawacaneedna meesha ay ka kacday sheekhii caawinayay wiilka dhalinyarada ahaa ayaa ugu jawaabay waxa uu yiri wiilkaygiyow waxaad dooratay inaad noqoto shimbirta dhaawacan ma aadan dooranin in aad noqoto shimbirta xoogga leh yacni shimbirta meesha cidladaha inay imaatay oo caawisay shimbirtan dhaawacan ma aadan dooran waxaad dooratay in aad noqotid shimbirta dhaawacan wiilkaygiyow waxaad dooratay shimbirta dhaawacan maxaad u dooran weyday shimbirta xoogga badan oo meesha cidlada ah ku caawisay shimbirta dhaawacan sheekhii ayaa yidhi ma aadan dooran in aad noqotid kan gacanta sare leh waxaad dooratay in aad noqotid kan gacantiisu ay hoosayso sheekhii ayaa intaa ugu daray wiilkaygiyow waxaad ku dadaashaa mar waliba gacantaada inay sarayso waxaad iska ilaalisaa oo aad ka fogaataa gacantaadu inay hoosayso wiilkaygiyow mar waliba ahow qof adag dhib waliba oo ku soo wajahana isku day adigoo gacantaada saraysa inaad ka baxsatid ha isku dayin inaad ugu baxsatid dhibka ku soo wajaha iyadoo gacantaada hoosaysa sheekhii magaalada hadalkaasi waxa uu ka waday xikmad waxa uu la jeeday wiilka dhalinyarada ah waxa uu shilimaad ka codsaday sheekhii magaalada yacni waxa uu ka wadaa gacantiisa ayuu u horsaday sheekhii magaalada ku noolaa balse sheekha waxa uu kula talinayay bani aadan dhan inuu ka maarmo mar waliba gacantiisa ay sarayso dhibka soo wajahana awooddiisa iyo kartidiisa uu uga baxo maxaa yeelay shimbirta dhaawacaneed waa la caawiyey waxa ay weysay tabar ee meesha kaga kacdo balse shimbirkan meesha cidlada yimid waxa uu ahaa shimbir adadag mar walibana gacantiisa waa ay saraysay shimbirtiina waa uu caawiyey meeshiina waa ay ka kacday dulucda sheekadu waa mar waliba gacantaada ha sarayso yaysan bani aadan ka hoos marin gacantaada
قف والبا إلهي دوندان او كيني وحا او كنولي هاي نرال أدك كان نولشي ستوسن واقو الددالي كان نولشي سليدتنا وحا او كعاجي سيدالكي مرولي بنا اسكود داي قعانتا دا انا يساريسو محايا لي قعانتا دو هده هوس مرتو او آدمي ايكا هوس مرتو وحاد نقون هيسا قف دور سدا قف كدور سدانا مالنتا قيامو وحا او إمانا يا إساقو وجيغا مقاركا كفيقن وانا وح آد وحن وحاد اسكو دايدا إن آد أبود دايدا أغا بحساتيد قبوالي با أو كسو وجيها لعودة شاكا داينان وا مرولي با قعانتا دها سريسو ييسان مرنا هوس مارين قعانتا دا أو إيكا هوس مارين بني آدن مرولي با قعانتا دا داي هوس ماريسو الله أو هوس مارتو ييسان أو هوس مارين بني آدن تا وحا إيكو كينيسا دولي نيمو iyo in aad ka liidato umada oo idil maalinta qiyaamana wajigaada oo maqaarka ka fiiqan lagu soo istaajinayo banka qiyaamo walaalaha ku xiran janaalka abdulxakiin bro videogan hadaad ka hesheen waxaan idinka codsanaynaa janaalka inaad noo like gareysaan aad share gareysaan subscribe-na aad dhahdaan mahadsanidiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.